waxaa maanta magaalada baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah maamulka koonfur galbeed soomaaliya ka qabsomay kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. Kulanka waxaa shirka doominayay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane shariif xasan sheekh aadan. Khamiistan kulanka waxaa lagu lafagurayay arrimo la xiriira ganacsiga iyo ammaanka. Markii uu kulanka soo cadaaday kadib, waxaa saxaafadda ugu warbixiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada maamulka koonfur galbeed soomaaliya mudane ugaas xasan cabdi maxamed. Go'aamada maanta ugu muhiimsanaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo madaxweyne shariif xasan uu shirka doominayay laysla soo saaray waxaa ka mid a lagana dhagaystay wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. Waxaa la sheegayaa toddobaadyadii aan lasoo dhaafnayba wasiirkuna uu soo jeediyey in dad ganacsato ah oo gobollada koonfur galbeed soomaaliya khaasatanna magaalada baydhabo iyo nawaaxigeeda in ururka gumaadka ummadda soomaaliyeed al-shabaab iyo wax la mida ay maalmahanba ugu wacaayeen meel ka baxsan degmooyinka xurta ah ee ay dowladda gacantu ku hayso, iyagoo dabcan sida la sheegayo bixinayay lacago oo iyagu ay soo saareen, haddana inta dib u soo laabto deegaanadii ay ka tageen lacagaha u aruurinaya shabaab oo ku maalgelinaya dowladda koonfur galbeed soomaaliya iyadoo soo jeedinta wasiirka amniga ka duulayso markii ay dhagaysay dood dheerna laga geystay qodobkaas ah in shabaabku ay bilaabeen inay ganacsatada koonfur galbeed soomaaliya u wacaan meelaha iyaga joogaanna ay geeyaan lacagana ay soo saaraan, ganacsataduna si bareera intay meesha u aadaan dib ugu soo laabtaan deegaanadii ay ka tageen, dhaqaalana ay ka aruurinayeen sida la sheegahayo deegaanadii ay iyaga ka tageen. Waxay dowladdu go'aan ka soo saartay qodobkaas oo ah kow, in cid kasta oo loo arko inay shabaab meelaha ay joogaan ay tagahayaan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay shacab, dhaqaalana u geynayaan, dhaqaalana u aruurinayaan, marka ugu horreyso inaysan ku soo laabanaynin deegaankii ay ka tageen oo aysan dib ugu soo laaban karin. Marka ugu horreyso ninkii shabaab dhaqaale u aruuriyo u geeya goobaha ay joogaan tagaa ma ku soo laaban karo meelaha ay dowladdu xukunto gacantana ay ku hayso. Kulankan ayaa toddobaadkiiba hal maalin waxa uu ka qabsoomaa aqalka cad ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya, waxaana ka soo baxa warmurtiyeed muhiim u ah shacabka ku dhaqan deegaanada koonfur galbeed soomaaliya. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, Baydhabo, Janaayo.